دبر كوغو مهم سنة يسكوحو لبلش ميل كوضا نول اي كوكا تهي انا يهلان عدي جيدا اساسي كوهو يغو مهم سن تهي بيكو فلان عاصمة دا سومالي لاني هرقيسا واي كونو ليهين شعب كوغو بادن جموريد دن اي اعلا با تونو غو باهيدا بادن مغالوين كمار كلاو ايغا حق بيها وانا مشكلة دا هاي لار دي تيني سو بيه لان تو عاصمة داني حكومات كستو اكاها نقا دا سومالي لان وحي او تفاحيدا تا حلو هيليد دا بيه لان تباسان ايها ستا مغالوين كا هايشا إلا ها تن مجر تو حكومات كتلا بيساي يول كي دي اي كدوني سي بيو قلين تا مغالوين كا حكومات دي وقت جيدو إلا دي اي قردين كاها مدحوين احمد محمد محمود سيرانيو ايا كود ديراتي اي ني سو قنان دو مشكلة دا بيه لان تا ايها ستا مغالي دا هرقيسا وحاني كو بيحسي لعقدا نلح ايا كنت بليان مشروع بيه قلين تا حبا وين اي عاسمة دا هرقيسا سي مغالي دا تاني ايوه شو بيه كو فلانا waxaan badiba iididiilo iyo farxad xoogan ka muujiyay shacabka caasimada waxaan saacabada u garaaceen isku dayga xukuumadda ee mashruuca biyagelinta xunbaweyne barqabadii waqtiga ugu tulka weynaa xukuumadii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraayo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay biyagelinta mashruucaas waxaana kamid ahaa maxamuud xaashi cab isagoo sheegay in aan wax lacag la gelin mashruucii xunbaweyne isla markaana ay haleeleen farsamooyin kale lacag badan baa lagu caawiyay lacag ila dhowr iyo konton milyan oo dollar ba mashruucda ku baxday midowga Europe waxayna siiyeen lacag 53 milyan waxa ku baxday lacag 15 milyan iyo 800 balaarinta caasimada sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF 13 milyan lacag baynu gelinay caasimada shirkadda Coca-Cola waxay gelisay 5 milyan biyo balaarinta caasimada Jarmal kuna 23 milyan buu mashruucan ku bixinaya waa 6 milyan lacag xunba weyni wax lacag oo dawladda Soomaaliland loo dhiibay ma jiro lacag aanu aragnayna ma jirto waxaan shacabka Soomaaliland u cadeynaynaa mashruucaas waxa ragaadiyay farsamo xumo daraasad xumo iyo farsamo xumo daraasad xumo ragaadisayo biyo meel aan sax ahayn oo badan aanay ku jirin ba dawladda Imaaraadku tii halkaas wax laga saaray la idin ku caawinayo oo Saleeman Cali Koore wasiirka biyaha Soomaaliland ayaa runta beerkaga istaagay waxaanu shacabka u iftiimiyay inaani waxba ka jirin mashruuci biyagelinta xunbaweyne ay shacabka Soomaaliland naawulayeen muddo dheer kuwaasi oo ku rajaynaya in caasimadda Hargeysa ay heli doonto biyo ku filan sida loo siyaasadeeyay biyaha xunbaweyne oo ah si aan aqoon ahaan aqoontu taageeray iyo si aan marka loo eego qaabku biyuhu ku iman karaan iyo sustainability-ga iyo hantida ku baxaysa inputka iyo outputka ka soo baxaya wax isu dheeli tiran ama wax isu keeni kara ma ah dawladduna way ogtahay xukuumadduna way ogtahay madaxweynaha cusub ee aanu xukuumaddiisa ka mid nahayn information-ka wuu haya aanu mas-uulka ka ahayn si khaldan wax loogu sheego sababto ah iyadoo aan meesha biyaba jirin yaa dadka waxaa lagu jahwareeriyey mawadadan uu ka baxayaa mise tan dadka loo sheegi maayo inaan biyihii la soo saarayaaba jirin markaasi bulshadu qofkani wuxuu luminayaa aragtida ah in bulshadu wax iska weydiiso tirada horta biyo ma jiraan horta inta aan wadadaba laga hadlin horta meesha biyo ma jiraan mise ma jiraan kuweysha ka meesha ilaa wadada uma baahna biyihii haddaanay biyo meesha jirini wada la soo maro xagga la geeyo iyo mid xagga la geeyo toona looma baahna horta waa inaynu ogaanaa in meeshii biyo jiraan haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ay waxaan idin leeyahay biyo Hargeysa la keenaa ma jiraan rajada biyagelinta shacabka Hargeysa ayaa mar kale god ku dhacday waxaana cadhay ka muujiyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haysay mashruucaas haddaba mar kale xukuumaddan uu garoodeen ka yahay madaxweyne Biixi waxay dib u soo celisay rajadii biyagelinta caasimadda Hargeysa oo aan waqti xaadir kan biyo ku filan helin waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay asxaabta mucaaridka iyo weliba qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn dalka anigu waxaan aragnaa barnaamijka biyo ballaarin horta in markii hore kuwii khaladka sameeyay lala xisaabtamo barnaamijkii weynaa ee malaayiinta dollar lagu bixiyay xunbaweyne fashil buu la sheegay weliba dadku caadiga ay may sheegin wasiirka wasaaradda biyaha sheegay Saleeman Cali Koore markii wasiirnimada uu dhowr bilood joogayba wuxuu sheegay wuxuu yidhi barnaamijkii xunbaweyne wuu fashilmay laba su-aalood baa meesha ka dhalanaya yaa fashiliyey
سدو فشل مي دقاله لغو تلاقي سترسبارنت بلشد لو ملغو صوبان لغا ادي فششي اما ادي كومس ما سوغده اما ادي واحدتوي حولو مدد بي نقون صاية لغل حساب تمي حانو عرقنا جوك جوك ميشاده جوك سلطن سنودوت ان لا يداخدو كدوات هرگیس بیو راست من یا معمول باي ماتا و فرح ما قرن کدلو گنسه مشروعی هریا حب وینه واقعی نگاه فشل می دوری کنتون میلیون او گیران لح نستوشن بحیه ایا مال تانی عرب دیگه نلای الا ما تعد لغو دوبار جلای اما عد لو صح ری اما عد محکبت لو تاجی اما عد لغو ایذینی عد نو مهر و آن عرینی نوسان و نقطی این مسئول کو این تو هنتی دی نعنو او قاطو فوق نگاه دستو اینو هدنا حل کردم هدبا کن عصبه مکلر دگه دگی حس به هوا نسول وین نوحی شعی سومال نسو کرده ارین تاو حلای نه و دبی کی هر مرای یانو نگم مر اما کرگه دک با گان تو کوهیا حس به هان نوان کوت به تاجن نهی وجودمی هیچ گابا وگل که مشروع عنی مکل عصب چرمال و حرچینی اینو گریسند دورو waxaan hukoomada kula talinaynaa hargeysa way biyaadahay biya laga ma hayo biyihii xunba weyne ee malaayiinka dollar ay ku baxeen waxay noqdeen hal bacad lagu dhisay wadaalku waxa weeye hukoomadu wali kama jawaabin hantida inta leeg cidii lunsatay iyo sida ay wax u dhaceen hukoomada waxaan kula talinaynaa wadadkiina la hadla shacabka caasimadda Hargeysa oo dhow jir hore ugu hungoobay balan qaadiyo sidan oo kala ayaan ka qoosan xukuumad kasto oo timaada iyo balan qaadadeeda ku aadan biyo gelinta caasimadda Hargeysa Liban Usman Ali Telefisha Karyal Hargeysa